ay u sahlan tahay in kamera la soo qaato sawirana lagu qaado, balse waxaa aad u adag in la qaado sawiro qurxoon isla markaana ku habboon jawigii lagu talagalay in lagu qaado sawirka. Haddaba daawadayaal, Cabdiraxmaan Cidruus Maxamed oo loo yaqaan Atax waa sawirqaadaha ugu wanaagsan ee dhanka sawirka ama kamerada. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan taariikhda sawirqaade Atax. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cidruus Maxamed, kuna magac dheer Atax. Shaqadan markaan galay waxay ahayd waqti aad u fog, sanado badan aan ku guda jiraa. Waan iska jeclaa kamerada, badalaa waxaan isticmaalay markaas kamerooyinka yaryariska Sonyga aan isticmaali jiray aroosyada, oo yacni cidaha markay dhacayso aroosyadaas inaan ka qayb galo, sawiraan aan ka qaad qaado. Then waa soo gudbay, waxaan imaaday sawirada aan qaado inaan isla markii express aan soo printer gareeyo. Marka shaqadeedii oo kamerada waxay ku koobnayd oo keliya aroosyada. Kadib waxaan hamiyay inaan soo bandhigo bilicda magaaladeena Muqdisho, inaan soo bandhigo. Wayn ii suura gashay, alxamdulilah, ilaahana mahadleh. Dhanka bilicda iyo quruxda ee magaaladeena markaan soo bandhigayo ku maraadsado wax qarash ah, laakiin waxaan aad ugu helaa misana choice-kayga ah in aan soo bandhigo oo keliya quruxda. Kaliya qaadida sawirada waxa uu duubaa muuqaalo haba u badnaadaane heesaha fanaaniinta oo dhib badan laga soo maro duubidooda. Sawirada uu qaado Atax kuma raadiyo wax qarash ah, sidau u xaqiijiyay shabakada Fancab Films Production. Waxa uu tilmaamay in uu ka raadinayo sumcad iyo mansab. Horta shaqada kaamiramaanka iyo wariyaha iyo fanaanka laguma helo lacag, ee waxaa lagu helaa magac. Marka anigana sawiradaas insha allah bandhigiisa waxaan ku raadinaa magac aad u weyn insha allah, waana sii rajaynaa magacaas inaan sii yeesho. Ujeedkaygana lacag ma ahan, waa inaan magacan ku yeesho insha allah. Waxa uu tagay qaar ka tirsan magaalooyinka gobollada dalka Soomaaliya sida Jowhar iyo Baydhabo Janay. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa beer aad u qurxoon oo ku taala bartamaha magaalada Jowhar. Xilligii aan ka duweyna muuqaalkan ayaa Atax waxa uu ahaa mid aan waxba warka haynin. Bilicda magaalada Muqdisho waan soo bandhigay, alxamdulilah, ilaahana igu garab istaagay. Waxaan kaloon tegay Baydhabo, waxaan kaloon tegay Jowhar. Bilicdeedaan soo bandhigay, maasha allah, sawir qurxoon aan kasoo qabtay oo dadkiina ay ku riyaaqeen. Marka haddana insha allah waxaan kusii hami weynahay inaan sii aado gobollada kale insha allah, Gaalkacyo, Boosaaso, dhulalkaas insha allah, Hargeysa, meelahaasaan aad uga hami weynahay inaan tago. Bilicdooda insha allah aan soo bandhigay iyadana. Muuqaalkan daawadayaal waxaa idiin suurageliyay inaad daawataan Fancab Films Production.